xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta waxa xariga ka jaray wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya mudane Xasan Xuseen Xaaji iyadoo uu wehelinayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sareeye guuto Xuseen Xasan Cismaan munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen saraakiisha ciidamada qaybaheeda kala duwan ayaa halka waxa ugu horeyn xariga ka jaray wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya hadallo kooban oo halka ay ka soo jeediyeen wasiirka cadaaladda iyo taliyaha asluubta Soomaaliyeed ugu horeyn waxa halkaas khudbad kooban ka jeediyay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Xuseen Xasan Cismaan إن على الله تعالى وحي الله تعالى إن القرآن أصلا سعيسا أي أبارك واجب الله صوت وحوي يقول إلى لواقيت سنة النصر الإسلامي ما أنت لا يهالنا ونغضين عن معرفة الزرع الإسلامي هو أيضا سعود أن السمعين وأركتين عن السماء وفعيني أسلوب فعيني أسلوب هذه جريمة لغة الإسلام محلنا الدنيا إسلام حكامي أسلوب في الفائدة قلت العوي gabagabadii munaasabada ayaa isna waxa halka ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Xuseen Xaaji taas waxay tusinaysaa in mas'uul qaran haddii uu aamino dalkiisa inuu u shaqeeyo aamino in asiga waxa u qaban karo qaranka si kastaba ha ahaatee xaruntan maanta xariga oo ka jiray wasiirka cadaaladda ayaa waxa ay muhiim u tahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere Star TV magaalada Muqdisho.